shan waxyaabood oo sheegaya in aan labiska waxba ka aqoon iyo sida loo xaliyo. waa Motinho oo ka hadlaya styleka soo dhawaada. ma ogtahay sawirka aad bixinayso in ay tahay marka aad labisanayso ee style aan kaaga ahayn aad ku soo labisato in aad bixinayso jawaabta ah in aan labiska waxba ka aqoon. qodobka koowaad ee khaladka ah ee uu sameeyo qofkaasi waxa weeye in markasta uu trendings ka raaco ama waxa suuqa ka socda halkii uu ka lahaa wax isaga u gaar ah ama labis isaga u gaar ah. haddii labiskaagu ku xiran yahay waxa suuqa trendinga ka ama ka socda macnaheedu ma aha labiska waxba ka taqaano laakiin waxaad ku xiran tahay suuqa. xalku waxa weeye in aad dhisto kabadh aasaasi ah waxyaabo aasaasi ay ku jiraan maryo kala duwan iyo soo kala kaba kala duwan midabo kala duwan oo dhanka labiska ah iyo dhanka maryahaba ah. ugu dambayntana waa in trendisku ay qurxiyaan labiskaaga halkii ay ka qaabayn lahaayeen. kaliya haween kale trendisku ay noqdaan supportive ama taageero waxa suuqa ka socda. qodobka labaad ma jirto salbooti joogta maanta dhar waaweyn baad xiranaysaa britole dhar dhuruwan oo skinny baad xiranaysaa ma jirto aqoonsi labis oo aad leedahay oo lagu akhrin karayo. xalku waxa weeye markaa in aad fahanto nooca jirkaaga uu yahay size-kiisa balaciisa. marka labaad proportion-kaaga in aad fahanto kaas oo qurxinaya labiskaaga iyo soo kale jirkaaga. qodobka saddexaad ee cadeynaysa inaad labiska waxba ka aqoon waxa weeye qaadashada accessories loogu talagalay intii ka badnayd in ka badan. dadka qaar baa jirta accessories xidha bracelets iyo frantiyo iyo waa trendis caadi oo qofku isticmaali karaya laakiin marka aad jeceshahay inaad classic u labisato ama inta badan qof oo labiskiisu isku dheelitiran yihiin iyo qalabka uu xiranaya waxa ka badan one bracelet iyo soo kale hal saacad iyo hal fargal that's enough for you. wixii inta soo haraa marka waxa weeye waa macaaneyn baa la dhahaa laakiin haddaad inta ka sii badbadiso waxay hoos u dhigayaan labiskaaga. markaas isku day in minimalist dress ah oo design oo khafiif ah aad u labisan karayso. qodobka afraad kan waa muhiim dayacida grooming-ka. labis tusaale labiskaagu waa labis top ah laakiin dhabankaaga waxa ku yaala gar teel ah oo la mooday in lagu soo toortooray. haddii garkaagu aan isku xidhnayn macnaheedu ma aha in gar weyn leedahay laakiin waxa weeye waa in garkaagu qaab yeesha. haddii uu teel yahay oo kale waxaa samayn kartaa intan bad yareyn kartaa dabeeto intan oo kale la soo hari kartaa yacni markasta garkaaga in isku joogta oo qaabeynaysa laakiin haddii kale uu teel noqdo waxaa ka lumay qaabkii labiskaaga. marka labaad maqaarkaagu waa mid qalalan oo markasta waxa aad tusaysaa in uu yahay maqaarkaagu midaan saliid lahayn oo aan dhaashisanayn taasna labiskaaga hoos ay u dhigaysaa waa khaladaadka la samaynayo. marka saddexaad timahaagu ma feedhnaa ama ma xaalada ma daryeelna ama ma nafaqaysna. styleku keliya ta maaha labis waa poster waa caraf waa isqurxin waa grooming intaasoo dhan la isku qoofalay ma kala hadhayaan. waxaad dareemi kartaa haddii maanta tiimu kugu baxayn labiskaaguna aad xidhan tahay inayna isku soo baxayn markaas isku dheelitir. qodobka shanaad kan dad badan baa sameeya labiska aan goobta ku habboonayn oo aad soo xidhato. haddii aad shaqo soo baxayso baagi ma soo xidhan karaysid oo waxa weeye waa goob shaqo waa inaad professional way kaataa. haddaad aroos tegayso waa inaad si professional soo labisataa waa inaad dhar yaro tagasaana soo xidhanin. markasta ku talagal dharka aad xidhanayso in ay ku soo baxayaan goobtaad tegayso. taas markaa macnaheedu waxa weeye in aad tahayso xalkii ahaa in goobta iyo labiska iyo adiguba aad is yeelan kartaan. haddii labiska aanad garanayn xal baan ku hayaa tag qaybta website-kayga @motinho.com kadibna ka jawaab su'aalaha labiska waxaa ku soo bixi doonta inta aad labiska ka taqaano. kadib qaybta personal styling-ka tag ee la talinta dhanka labiska buuxi foomka aniga tiimka diyaar baan ku nahay inaan ka caawino labiska. Adiguna la wadaag qalaadka la sameeyo dhanka labiska maxaa kamid ah ee aad aragtay.